وقت وعن او ناكسن داود ياشا هوذا اينا قد داواتاي كسر وادا برامشكا اخباراتكي وقدن بيه بوغينا يوتيوبكا هذان وكالات قد داوان جرتين لابق قضب وكو كوبان ايان دونيا انان كلو وداغو او اسل اللاس عانو داودا كسابسن مغالكي اوغوه ريي او لاس او غوجع دلغا سوقادي تانيو ناچمعيه هوري او امين كتوبان مالين لغا جوو ايو سيدا غوجع دا ايتهاي ايان كلو وداغي دونا بلسي وحان كوهر مريا وربحين كالي oo ku saabsan xaqiiqda muujinaysa ficiladii bahalnimo oo ay Soomaaliland ka geysatay magaalada Laascaanood waana qasaarihii ay u geysatay shirkadda Loos ee biyaha siinaysa shacabka magaalada oo ay kula kaceen nooc kasta oo biliqo iyo boob ah warbixintan kooban waxa ay la wadaagi doonaa wariye Maxamed Xasan Dhaalo kaas oo warbixin kooban iyo xog kooban markaasii ka keenay sida xaalka uu ahaa iyo waliba sida shirkadaas lagu geystay bililiqada ama boobka aan isla daawano warbixintan kooban iyo sida shirkadaas ay u shaqeyso kadibna waxaan isla eegi doonaa goojacde oo muuqaalkii ugu horeeyay laga helay waa warshadii magaalada sii jirtay biyaha macaan Laascaanood water supply oo sidaasi loo qurbay waa yaradeedii oo dhan meel u dhow goojacde taliskii Soomaaliland ayaa ku taalay shaqana waxa ugu dambeysay 6 Febraayo 2023 kadib kulkii ay xilli subaxa ciidamada Soomaaliland xoog uga eriyeen shaqaalaha shirkada oo ay ku diiba magaalada biyaha ka jira dhibaato badan baa soo gaadhay 200,000 oo qof oo Laascaanood ku nool iyo ku dhawaad 20,000 oo guri bay in badan biyo siisay inta kalena ay shaqadooda waday shirkadani waxa ay adeegsanaysay tiknoolajiyadii ugu dambeysay caalamka oo ah warshado otomaatiga oo lagu sameeyay wadamada Yurub waxayna soo saari jirtay maalintii 5,000 oo mitir kubik oo biyo sifaysan laakiin Soomaaliland ayaa dhammaan wax walba oo muhiim ahaa warshada burburisay barna bililiqaysatay waxaa lagu sameeyay wixii muhiimka ahaa sida deynibooyinka iyo maxaa la yiraahdaayay qalabkii kale waa laga furfurtay wixii soo haray si aan loo isticmaalin ayaa iyadana dukun daag laga dhigay waa la jijibiyay dib baa loo soo qaatay saad aragteen xarkihii waa la jarjaray dhammaan fiilooyinkii shirkadda Loos waxaa lagu maalgeliyay lacag dhan 6.5 milyan oo ay isku biiriyeen ganacsato iyo dhammaan dadka deegaanka iyagoo aan gacan kala dhigan lacagtaas waxaa ku jirtay mid furdaamin ahaan loo siiyey Soomaaliland markii ay shirkadda ku samaysay asaaskii shirkadda iyo midhadhalintii himilada dadka deegaanka ee ahaa helitaanka biyo nadiif ah oo macaan shan sano bay la dagaalamayeen xadhig bay geysteen diid may sameeyeen in biyaha la sameeyo iska hortaageen waxaan xasuustaa nin mas-uuliyiinta hadda jooga Soomaaliland ka mid ah maan wada hadalay oo yidhi waxaan u caal heli maysaan maxaad biyo qaraar magaalada iskaga soo daaya maya waa macaan baan ku soo daynaynaa baan ku wuxuu yidhi ninkaasi caasimaddu Hargeysa ma leh Laascaanood Hargeysa uma diidana biyo macaan iyo nooc kasta oo nolol wanaagsan tahay laakiin waatan dibindaabyada Soomaaliland ay rabtay in ay ku sii maamusho gobolka Soomaa waxa wixii lagu dhexriday xiyaalaha la yaab kale ee aad arki doontaan waxa weeyaan meeshan waa meel biyood yacni isagoo qofka askariga ah iyo xayawaanka iyo dadka iyo cid waliba waa ka cabirahdi waa biyo biyuhu siyaasad ma galaan waxa daliil idinku ah qoraalada ay bulshada ku dhex sameeyaan arki doontaan isaaq baawar Soomaaliland SNM hadallo noocaas oo cunfi adeegsanaya waxambaarsan bay ku qoreen laba qaab ayaa loo gebagabeeyey shirkaddii biyaha macaan sii jirtay magaalada Laascaanood midda koowaad waa in la qaatay qalabkii shirkadda intii sii badnayd sida qalabkii laboratoriga shirkadda oo ahaa mid casriya iyo agabkiisi tuuliskii shirkadda lagaga howlgali jiray filtaradii kiimikaalkii kaydka ahaa matooradii yaryaraa ee shirkadda oo ahaa kuwo kala duwan qalabkii biyogelinta bamkii warshadda kicinayay isbeerbaartiyadii oo la bililiqaystay qalabkii korontada iyo fiilooyinkii dabka qaybta maskaxda ee warshadda ayaa iyadana la qaatay furnaajariskii shirkadda iyo qaar ka mid ah gaadiidkii shirkadda intaba waa la qaatay waxaana qaatay ciidankii Soomaaliland halkan oo kale waa qaybtii kontroolka generatorkan oo lagu xukumayay touch buu ahaa screen touch buu ahaa soo loo galay waxaan waa la jijibiyey sidoo kale waxaa la burburiyey dhammaan warshadihii halka oo la sida kuwii biyo sifaynta oo ahaa nooc casri ah haddana ay ka harsan tahay qalfoofun dhanka kaleeto xafiisyadii lagu shaqaynayay xarumihii hagitaanka warshadda taangiyadii biyaha
iyo xitaa matooradii dabka ayaa laga dhigay dukum daakum si aan loo faa'iideysan oo maxaa yeelay dib loogu isticmaalin ayay u jajabinayeen wakaas shirkadan waxaa ka hawlgali jiray ku dhawaad 60 shaqaale ah oo isugu jira maamul iyo howlwadeena kale waxayna soo saari jirtay biyo macaan oo ay ka faa'iideysan jireen dhammaan dadka ku nool gobolka soo waxa meesha ku haray waa qashin aan faa'iido lahayn 100% waxa dhaami lahayd in laga qaado waxa dhaami lahayd inay rartaan intay gaariyaal u keenaan oo googooyaan oo maxaa la yahdaayay birqalx ahaan ama intay furfuraan intaysan waxba yeelin ay maxaa la yahdaayay meelahoodii la aadaan oo ku rakitaan saasa ka macna banaan lahayd xilligana waxa ka haray warshadii lagu maalgeliyay malaayiinta dollar qalfoofun in ay shaqaysana waxa ka horeysa in alif laga soo bilaabo wax kasta oo horey tacab loo geliyay iyadu waa burburtay laakiin waxaanu samaynaynaa in aynu warshado kale raadino si baahida biyaha loo daboolo sidii ay u burburtay iyo siday u dhaawacantayna indhihiina idin macalina sawiradaad kaga bogan doontaan haddana dadka mujtamaca deegaanka waxaan ugu bashaaraynayaa insha allaahu inaynu dib uga soo kaban doono biyaheennana soo ceshan doono si dhib yar shirkadda biyaha laascanood water supply oo laws loogu yeero waxaa la aasaasay sanadkii 2013 intifaacsigoodana waxa uu bilowday sanadkii 2019 maantana iyada iyo boqolaal goobood oo kale ayaa la rabaa in mar kale dhexda loo xirto si laascanood ay dhaqso ugaga soo kabato raatidii maamulkii halkan ka hulelay geystay wahagag daawaday muuqaalkaas waa xaqiiqdii muujinaysay ficiladii bahalnimo oo ay Soomaaliland ka geysatay magaalada laascanood ee shirkadii loos ee biyaha siinaysa shacabka oo bililiqay u geysteen markana aan isla fiirino Cabdirashaaq Sheekh Axmed oo ka mid ah qurba joogta laascanood oo ka hadlay wuxuu ku arkay saldhiggii laascanood tani waxay muujinaysaa ama uu si kooban nugula wadaagaya goojacade oo laga helay muuqaalkii ugu horreeyay tani markii laga saaray ciidanka Soomaaliland oo muddo 7 bilood ka badan halkaasii maamulay bal isna aan isla daawano sida goojacade ay tahay iyo muuqaalkaas laga helay anigu waxaan moodi jiray goojacade meel qalcad ah oo aan la geli karin laakiin waxa weeye waa meesha banaanka ah waxaana laga difaaci jiray buurahaas halkaas waxaa ka dhacay meeshii Khadli Barlef oo kale waxaa la islahaa 15 sano iyo laguma jabin karo laakiin 3 saac baa looga gudbay labadaas haddaan isbarbar dhigo Khadli Barlef iyo goojacade goojacade waa barlefkii geeska Soomaaliya hadda haatan halkaasaan joogaa runtii kuma farxsani dad badan oo Soomaalihii ilaa halkaa ku dhinteen oo dhalinyaro ah aad iyo aad baan uga xumahay laakiin mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya maamulka Muuse Biixi halkaas dad Soomaaliya oo caruur ah oo dhalinyaro ah ayaa ku baaba'ay kuma farxsani runtii kibirka ama waxa la dulmiga ilaahay naftiisu ka mamnuucay bani aadamkana wuxuu ku yiri idinkaas dulminina haddii waxa la dulmi baa halkaa ka dhacay 15 sano magaaladaas la garaacayay oo si cashwaaci ama si aan kala go'ol ahayn oo naxariis la'aana ayaa loo garaacayay magaalada hadda laascanood gabigeeda waa soo maray guryo badan baa waxna dumeen waxna daloolaan meesha laga garaacayna waa areyada hadda aan ka hadlayno weeye iyo maraara meesha la yiraahdo maraaga tilka ayaa kuwadelo wa tilka ayaa yuhuudiyadiin waa bayna nas waxay dhacday markaa 4 saac in ka yar 3 saacabaad ciidanka halkaa joogay lagu jabshay waxaan weliba dambaalkaygu yahay musabbixi caqli weyn ka filimayo laakiin haddii uu wax ku dambeeyaan dareen ama bani aadamnimo ah dagaal dambe inaan uusan dadka soomaalida isku laynin oo uusan dhalinyaro dambe soo dirin waxa weeye dadkani deegaanka ilaahay ku beeray bay joogaan oo mana socdaan meel kale hadda inay u gudbaan iyo dad kaloo soomaaliya dhul ay degan yihiin inay qabsadaan diyaar nooma haahaatee tooda inay difaacdaan waa xaqal mashruuc diin kasta oo samaawi ah iyo caqli kastoo bani aadan ayaa taaka markaasi furaya dhulkoodii bay joogaan waxaan leenaa marka caqligu ha soo noqdo soomaalinimadu ha soo noqoto caqli dhaama caqliga Muuse Biixi in la helo waa lagama maarmaan wixii dhintayna waa ka xunnahay labada dhinacba waxaan rajaynaynaa inaan dadda badhiman
أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك wax lagu khasbay yahay mararka qaar lagu haddu ku yiraa guriga aad deganay oo ilaahay ku abuuray baan kugu salinayaa oo inta kula dego oo baa banaanka kaaga saar sida hada falastiin oo kala yimid oo la dhaqmayso ta Soomaaliya inay soo dhaqmaan aqri maaha aqri wax soo noqdo aad iyo aad baan idiin salaamayaa wixii haasa ka dambeeyeen waxaan rajaynaynaa ayada Soomaali la yahay aqalkuna soo noqday geeskan hadda maanta ka taagnaa imaa geeska kalena inaan fago oo iyo magaalada kale oo Soomaaliyeed oo qoyiga ku yaala nabad xibnimo iyo Soomaalinimo ayaa leh waan ogahay dad badan inay nibsanayaan kalmadaydaas nin caraysan waa nibsanayaa laakiin aqalku barbu soo noqon doonaa aad iyo aad baa mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.